وهذا فرقة وجه قلبات يا هنانكا وحكا بدل كذا ستوركا ومانتا اي كلان اسوقي مادين قد يدا اقابل سندوريد فدراكا صوماليا يا هنانكا وحكا بدل كذا ستوركا اي وزارة عدالة ويدا كلان كان سوقا بنقابضي كلان كان مانتا وده فري وزيركا وزارة عدالة حسن معلن يا وحا لوغا هلاي سيدي هي ده الدولد لوغا لا تشلن ها سيدي وح لوغا بدل لها قضب كأفراد إلا إيه قضب كسغالات إيه دستور كاكم يلقار كاي دولد فدرال كسوماليا وقوه الرين حقيها جوك تدأه إيه وزارة دا عدال دا فيصل آذان حسن وكلان كان ده فرأي أيا فهي وجدد الإسوقي يري مدحتا كاكال سعوتاه إيه ده الدولد سيدا عن شاقي كان واقعيب كميدا بلشادا قيبه هذا كلا قدسان ورنته بلشادا رأيات كالي علماء دالي لقن كالي داليرا دالي أكاديمية هالي ayagana waa maalmo kalaan gaari doona hadii Allah wada liraado waxaan rabaa inaad ay ka maadceliso soo qabi karkiina waana maasantii intaas kadib gudoomiyaha gudiga madaxa bannaan ee wax ka bedelka dastuurka Burhaan Aadan Cumar iyo xogayaha gudiga la socodka dib u eegis dastuurka ee baarlamaanka labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Senator Saciid Cuuke ayaa ka hadlay madaxa iyaga oo sheegay in ay doonayaan إن جوجي قلبات إيه وحكا بدر كا دستور كاو نقضو مدر در كسعو دا إسر مركانا قضو بدا حد هوريا لو قدية دا إيه أفراد لا يساقالات إيه دوريان إني كلا تشدان بلشادة قيبه دا كلا دوان إيه دو كلان كمان تا او دار ناسيدي أرنتن لو قبان لغي لها هي دا دوري دا سي تلو ينكو دا إيه سؤاله دا لو دا إستولو ردي وانجليو ما تي فرصد قالية ويان ومواضنين تحدا هلكان فرديدا إيه مسؤولين تا هلكان فرديدا ay aragtidooda ay ku biirinay dastuurka sheebka uu yeelanayo qaabeynta uu yeelanayo mar labaad mar saddexaad aad ba mahadsantihiin waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda maanta iyo maalmaha soo socdaba waa la kala qaaday hay'adihii dowladda culimada bulshada rayidka rabaysa kala duwan saasaa loo kala qaaday oo waxa laga yaabaa ilaa usbuuca soo socda in halba qeyb lala shiro oo maanta waa la kala yareeyey saasaa loo kala yareeyey marka rajaynayaa insha allah qeybaha kalena sidaas oo kale u gaarayaa waa lagama maarmaan amba laf dhabar ayay u tahay in dadka mar walba ay badidoodu ay magaranaysaa intoo meel isugu keeno marka aragtiyadooda la weeleeyo dhammaantii waa waxaad mahadsantihiin waxaan inu rajaynayaa barbilo wanaagsan annagana insha allahu tacaala waxaanu ku rajo weynahay in wixii aanu idinka ururino la weeleeyo ku kor joogteyno sidee ay shaqadayadu ahayd guddiga madaxa bannaani inay aragtiyaha qabtaan oo analyze gareeyaan oo weelayaan oo ka bacdina ay ku soo daraan draftiga ay noo soo gudbin doonaan insha Allah ta'ala ma santi qaar ka mid ah xubnihii ka soo qayb galay kulanka ay ka kala socday hay'adaha kala duwan ee dawladda oo ka mid ahay abukaate Cumar Dhigay iyo sidoo kale madax qaybada kala socday wasaaradaha kala duwan ee dawladda ayaa iyaguna ka aragtay dhiibtay dafurka wajiga labaad ee hanaanka wax ka bedelka dastuurka iyo qodobada horyaala guddiyada arrintan ka shaqeynaya ee afraad iyo ilaa iyo sagaalaad madaxweynaha si toos ah loo dooranayaa in baarlamaanka aqlabiyadiisu uu noqdo xisbi kale wax diidaya ma laha inay dhacdo waddamada qaarkood siduu ku imaanayo laftooda sida Faransa oo kaleeto marka ay saas oo kale dhacdo xisbiga aqlabiyadu kale baarlamaanka ayaa baraa laga soo qabtaa mararka qaarkood ra-iisul wasaaraha marka waxay u baahan tahay marka laga doodayo baarlamaanka la geeyo in dood badan ay gasho oo aad looga fiirsado aad u rajaynayaa in guud ahaan dastuurka la qabyatiri doono oo loo dhammaystiri doono hanaanka wadatashiga dhammaan inta laga talageliyo guud ahaan dadweynaha soomaaliyeed ee ra-yigoodu ku dhiibtaan ay samaystaan dastuur ay leeyihiin oo dhammaystiran taas oo dhan walba ka saacidaysa hanaanka dowladnimada waxaan rajaynayaa in la qabya tiro dastuurka kaasoo muddooyin fog qabya ahaa tii waa cutubyo aad iyo aad muhiim ugu ah dowladdiska iyo dowladnimada soomaaliya oo aan annagu ra'yigeena ku yeelanayno qaabka ay loo dhisaayo hay-adahaas iyo qaabka ay u yaalaayaan iyo awoodaha ay kala leeyihiin iyo qaabka ay u xiriirayaan runtii waa fursad aad iyo aad qaali u ah oo qof walba oo Soomaali ah oo muwaadin aan soo marin oo maanta aan u yeelanay fursadaas waxaan uga mahadcelinaynaa runtii wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka guddiga madaxa bannaan dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka
guddiga baarlamaanka ee la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka saddexdaas hay'adood oo runtii fursadaan na siiyey aad iyo aad u mahadsan yihiin waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta ay qusayso dhan aan u sheegayaa inay muhiim tahay inaad dhammaantiin ka wada qayb qaadatiin fikirkiinna ka dhiibatiin sida annagana aan diyaar ugu nahay inaan fikirka ugu dhiibanno ka doodi karnaa ka dhiibi karnaa fikirkeenna aragtideenna si aan meelaha qaar aan talooyinkeenna muhiimka ugu soo jeedino haddii aan wax ka bedelayno iyo haddii sida hadda yihiin aan ku qaadayno hadda qof kasta waxa laga rabaa aragtiisa inuu ka dhiibto ugu dambeynna waxaan ka shaqeynna waa dowladnimadeena inaan dowladdana dhisno inaan dalkeenna muxuu ahaa aan u sameyno dastuur runtii lagu qanacsan yahay oo qof kasta oo Soomaali uu ku leeyahay contribution waa maasantii ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Macalin ayaa furay wejiga labaad ee hannaanka wax ka beddelka dastuurka isagoo sheegay in xukuumadda dan qaran ay dadaalkii ugu badnaa ku bixinayso sidii loo dhammaystirnaha dastuurka dalka isla markaana wax ka beddelka dastuurka ay gundhig u yihiin la tashiyada dadweynaha isagoo sheegay in wejiga koowaad ee la tashiga hay'adaha dowladda marka laga gudbo loo gudbin doono bulshada qaybaheeda kala duwan iyada oo gobolladana lagu soo wareejin doono afarta cutub ee hadda la daahfuray qof kastoo Soomaaliya muwaadin walba Soomaali ah inuu aayihiisa wax ka falkiyo oo wax ka diyaariyo bulsho waxay ku heshiisaa waa dastuur ay ku heshiisaa bulshada Soomaaliyeed oo heshiinaysa waaye oo nidaamkii ay isku maamuli lahayd oo ay dowladdeedu gacanteedu ku samaysanaysa waaye marka fursadaas in laga wada faa'iideysto dal iyo dibad in laga qayb qaato muwaadinnimada qofka Soomaalida xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inuu dastuurkiisa gacantiisa ku samaysto dowladdiisana asagu u yeesho u lahaado halkaan ay ka bilaabataa safarkaas waxaan rajaynayaa oon ugu baaqayaa qof walba Soomaali ah inuu ka qayb qaato dooda ka baxsan waxa la yiraahdo dib u eegis dastuurka ama constitutional review processka waxa la yiraahdo ka baxsan dood macno lama aha dooda rasmiga ahayd waa tan qof walba marka inuu ka qayb qaato ra'yigiisa kusoo darsado qaylo dheeri macnaha ummadda horumar waa ku gaari weysay waxay wax ku gaari kartaa la tashi ayay ku gaari kartaa marka adoo muwaadin ah meel kastoo joogtid tarafuc iyo kor u kaca isku dayin muwaadin macnihiisu wax waa dad siman lama kala sarreeyo qof ra'yigiisu ra'yi ka fiican yahay ma jiro sinaanta dadweynaha iyo muwaadinka halkaanay ka bilaabataa qof walba uu ka qayb qaado haddaad dal joogtid aad dibad joogtid fursadaas ka faa'iidayso xuquuqdaada adigaad iska leedahay oo muwaadinnimadaana ka faa'iidayso ku soo darso runtii arrimahaas muhiimka ah awoodaha la sheegayo oo dowladnimada cutubka shanaad lixaad toddobaad sideedaad baarlamaanka inuu see noqonaa madaxweyneha inuu see noqonaa xukuumadda inuu see noqonaysaa garsoorka inuu see noqonaa doodahaas waa doodaha yaalla inaad ka soo qayb gataan waana la idiin soo diyaariyey weliba options aad ka doodi kartaan cabdi xafiid nur wararka telefishinka soomaali cable muqdisho my bank mastercard waxaad lacagtaada si toos ah ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka mastercardka my banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code helistiisu waa hadda dalbo hadda qaado My Bank Mastercard.